xisbiga mucaaradka ay wadeen ayaa war saxaafadeed ka soo saaray kulan ay maalintii shalay ahayd madaxtooyada Soomaaliland ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale xisaabta mucaaradka ee dalku war saxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sidatan hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Xirsi Cali Haaji Xasan waxa uu ka qayb galay kulanka dhacay qasriga madaxtooyada Soomaaliland shalay oo ku taariikhaysanayd 26 bisha 8aad 2019 kulankaasi oo dhexmaray madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland fadhiga ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay si aan baqaadka heshiiskii ay saddexda xisbi qaran hore ugu galeen madaxtooyada Soomaaliland 27 bisha 7aad 2019 ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu qiray in uu ixtiraamayo heshiiskii saddexda xisbi qaran dhexmaray halka xisbiyada mucaaradka ahina ay madashaasi si weyn uga muujiyeen dareenkooda ay ka qabaan in si khaldan oo baalmarsan sharciga dalka laysu hortaagay heshiiskii ay saddexda xisbi qaran wada galeen kaas oo mucdiisa u weyni ahayd in xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee hore u ahaa 7 laga dhigo 9 xubnood labada xisbi mucaarad waxay madaxweynaha si waayeelnimaha ugu soo jeediyeen in heshiiska xisbiyada uu madaxweynuhu meel mariyo maadaama ay mas-uuliyadda doorashadu isaga guudkiisa saaran tahay sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhankiisa garwaaqsaday dareenka xisbiyada qaranka isagoona ballan qaaday in uu qoraal ku soo gudbin doono mowqifkiisa ku waajahan arrintaasi ay hoggaamiyeyaasha labada xisbi kala hadleen isagoona tilmaamay inuu tixgelin weyn siinayo soo jeedinta xisbiyada mucaaradka xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu caddaynayaa in aanu jirin wax heshiisa oo kale oo laysla gaadhay haba yaraatee waxa ay xisbiyadu weli ka sugayaan madaxweynaha qoraalkii uu ballan qaaday in uu soo diro dhowaan dhanka kale labada xisbi ee u ciidiya wadani waxay madaxweynaha si weyn ugala hadleen xallinta mushkiladaha ka taagan gobollada bariga dalka iyadoo loo marayo dariiq wada hadal iyo sidoo kale marin nabadgelyo sidii Soomaaliland dhaqanka u ahayd ee ay ku soo caanamaashay madaxweynuhu waxa uu muujiyey dareen wanaagsan in sida ugu habboon uu tixgelin u siin doono meelmarinta qodobada laga wada hadlay ugu dambeyntiina waxa war saxaafadeedkani lagu yiri xisbiga wadani waa mid mar walba diyaar u ah doorasho waqtigeeda lagu qabto oo dalka ka dhacda sidoo kalena waxa uu xisbigu cod dheer ku sheegayaa in wax kasta oo caqabada oo doorashooyinka dalka hortaagan wada hadal iyo isafgarad lagu dhameeyo waxaana war saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani barkha Jaamac Batoon waa xiriirka Star Television Star.